السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارة الدعوان إساء إذير كيبا ميلك استواد شوكتان كسور دوادا مركلة يوميت كميدا برامشة دينان إذن كوكو تلقلنا حلقان مانتا ومالين نمو خاميسة تاريخ دون عيتاي كوبية طبانك أبريل سنة كالاوكونا فريالباتن حدبا دور قضب ومهيمة أيام برنامج كينو كفافا هندونا إسرائيل أولا شاقي إني قشي هيغن كي وغسر ريجي مدوي كان iyadoo sidoo kale gantaalaha Mareykanka ee yaala gudaha Israa'iil iyaguna la geliyay heegan iyadoo laga baqayo sida la rumaysan yahay 72 saac ee nagu soo aadan in Iran ay weeraro ku qaadi doonto isugu jira gantaalo iyo drones Israa'iil hadaba cabsidaasi ayaa sii xoogaysanaysa dhanka kale Israa'iil kaliya ma aha baqdinta madaxa hay'adda FBI da Mareykanka ayaa maanta oo Khamiis ah waxa uu tagay baarlamaanka ama aqalka kongareska waddankaasi isagoo u gudbiyay taqriir ay dhagaha qabsadeen ama warbixin ay dhagaha la qabsadeen xildhibaanada kadib markii uu u sheegay in Mareykanka laftirkiisa lagu soo maqan yahay oo weeraro waaweyn oo la mid ah kuwii Ruushka gelgelay ee boqolaalka qof dilay isagana ay ka dhici doonaan waqtiyada dhow haddaba warbixinta uu madaxa FBI da gudbiyay iyo xaaladda Mareykanka oo iyaduna cabsi weyn ay ka taagatahay ayaan barnaamijka iyana idinkugu faahfaahin doonaa waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyay Gaza xaaladdu sida ay tahay iyo weliba war gordhow soo dhacay oo tafaasiishiisa aanu ka sugi doonno qaybaheenna wararka inay intaan barnaamijka ku jirno noo soo gudbiyaan diyaarad Israa'iil leedahay oo la sheegayo inay soo duqaysay Gaza kadibna ay markaa si lama filaan ah ugu tagtay iyadoo geesgees u socota sida la leeyahay nagta laga soo geliyay saldhig military oo Israa'iil ay leedahay haddaba sidee wax u jiraan tafaasiisha wararkaas oo dhan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijkeena iyadoo qodobo muhiim ah ay noo soo socdaan balse marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa shalay warkii soo baxay ee sheegayay in la dilay 3 ka mid ah wiilashii Ismaaciil Haniya ayaa wuxuu noqday war si weyn looga hadalayo gudaha Israa'iil. Waxa aad uga xumaaday sida la leeyahay ehelada dadka dadkooda lagu haysto Gaza. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin waxa dhacay sababtoo ah waxaa dhici karta carada Hamas inay iyaguna qoorta ka wada jaraan maxaabiista ay hayaan ee Yuhuuda. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay markii carabi ay badatay warbaahintii ka hadlayaan si dad rayda sida loo dilay maxaa loo dilay wiilashaasu iyo ilmahoodii oo isla socda iyadoo ciid tahay maxaa dhacay sida loo lahaa hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa war soo saaray wuxuu leeyahay maba nalo sheeginba nalo kuma wargelin ciidanka iyaga iska adeegtay oo shaqada qabsaday marka haddaba wargeyska Ash-Sharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil wararka ka imaanaya waxay sheegayaan Netanyahu inuu sheegay inaanba xisaabta lagu darsan isaga markii la dilayay wiilasha Haniya macnaha loomaba sheeginba lama wargelin haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa maanta oo Khamiis ah waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay dileen 3 wiilasha Ismaaciil Haniya ka tirsan oo markaa isagu ah madaxa xafiiska siyaasadda ee Hamas waxayna ku dileen weerar dhinaca cirka ah Netanyahu waxa uu sheegay inaan lagala tashan oo la wargelin isaga iyo weliba madaxda sare ee hoggaanka siyaasiyiinta inaan loo sheegin waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in isagu khaasatan aan arrintan loo sheegin oo aan lagu wargelin haddaba waxaa la sheegayaa sida uu qoray mowqica ama website-ka la yiraahdo Wala dhinaca wararka qaabilsan isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina inay sheegeen in Netanyahu iyo wasaaradda difaaca wasiirkeeda Yoav Gallant labaduba ay markaa lagu wargeliyay oo aan markaa aan lagu wargelin oo loo sii sheegin duqeynta dhinaca cirka ah ee markaa la qorsheeyay in lagu dilo wiilashii Ismaaciil Haniya haddaba dhanka kale joornaalka la yiraahdo Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa maanta oo Khamiis ah isaguna wuxuu sheegayaa sheegashada iyo hadallada ku saabsan ciidanka Israa'iil inay markaa dileen wiilashii Ismaaciil Haniya ee Hamas madaxda u ahaa
inay markaa shirqool ku dileen oo dhinaca cirka ay ka duqeeyeen, iyagoo markaasi ciidanku ay ku marmarsiyoonayaan inay qorsheynayeen weeraro ka dhalla Israa'iil, waxayna ciidanku sheegeen inay rumaysan yihiin wiilashaasu inay ka tirsanaayeen kataa'ibul qasaam sida ay yidhaahdeen. wiilasha Ismaaciil Haniya ayaa magacyadoodu waxay kala ahaayeen Maxamed, Xaasim iyo Amiir, laakiin joornaalka Haaratis ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu sheegayaa sheegashada ciidanku inay tahay mid aan waxba ka jirin, wiilashaasuna ilaa hadda caddeyma aan loo hayn inay weerar fulinayeen ama ka tirsanaayeen kataa'ibul qasaam, waxaana daliil u ah ilmahoodii oo la socday, taasoo muujinaysa inaanay wax dagaala u socon. haddaba marka buuqaasaa ka jira Israa'iil gudeed, ra-iisul wasaarihii wuxuu leeyahay aniga waxba kama ogi waxaasaa socota. marka si kastaba ay tahay, hawsha way dhammaatay. waa tii Ismaaciil Haniya shalay wareysigiisa aan idiin soo daayay ee Jaziira ka qaaday uu yidhi, waaba ku faraxsanaa anigu wiilashaydu inay shahaado qaataan. cajiib, yahuudda ilaa hadda waxay la yaaban yihiin nin saddex wiil laga dilay, ilmihii awowaha uu ahaa nagta laga geliyey, oo waa dhintee la leeyahay oo iska faraxsan oo dhahaya way nasiiba yeesheen haddayba shahaado qaateen. kulligeenna shahaadadaasaan raadinaynaa. marka dadkanu dad meel kale u socda waa ay leeyihiin, ma faham? marka hawshaas qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. waxaan u gudbaynaa marka arrinta Iran iyo Israa'iil. Israa'iil cabsi weyn ayaa ka jirta maanta. awalaa waxaan barnaamijkayga idinkugu sheegay in ay Israa'iiliyiintu yidhaahdeen Iran haddayba weerar qaadayso oo aargoosanayso ciidda kadib macnaha xafladaha ciidda iyo dabaaldegga ciidda kabacdi iyo weerarka qaadi doontaa, saasay ahayd. hadda marka ciiddii shalay way dhammaatay. mina kwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa zote zimeuma inje ebuleteni maanta maalinkii labaad ay ahayd way dhammaatay. laba maalmood ilaa saddex maalmooda ciidda dabaaldegeedu socdaa Iran waa dhammaadeen, maalin keliya ka hartay. marka hadda waxaa leeyahay 72 saac ee soo socota, macnaha 72 saac ee nagu soo aadan ayaa waxaa laga baqayaa in maaragtay Iran ay weeraro qaado. Mareykanku marka waxay leeyihiin weeraradaasu waxay noqon doonaan gantaalo iyo diyaarado drone ah oo meelo kala duwan oo Israa'iil lagu soo weerari doono. waxay sidoo kale Mareykanku leeyihiin gantaalaheenna ka hortaga gantaalaha ee Israa'iil yaalla waxay u diyaarsan yihiin oo heegan ugu jiraan iyaguna inay caawiyaan Israa'iil. haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan, Washington waxay sheegtay inay filayso in Iran ay garaaci doonto Israa'iil, waliba garaacid daran inay garaaci doonto. laakiin Washington sheekada cajiibka waxay tahay waxay codsanaysaa Washington oo ay dalbanaysaa dhexdhexaadin gobolka ah. waa cajiib. waxaan leeyahay Mareykanka wuxuu leeyahay Iran dhabay ka tahay weeraro nagta oo culus ayaa lagu soo qaadi doonaa Israa'iil. Mareykankii marka wuxuu taagan yahay waxaan codsanaynaa dhexdhexaadin gobolka ah. wariyax hawsha ayaa wax ka gala. Iran yaa la hadla oo hawshan naga jooji yiraahda, macnaha yaa dhexdhexaadin samayn kara oo gobolka ka tirsan carabtii aaw. Iran la hadla, Iran joojiya dhaha, macnaha halkaa marka waxay leeyihiin dadka khubarada ah waxaa ka muuqata in Mareykanku uu xaqiiqsaday Iran inay wax ridi doonto, waxay doontaa ahaato weerar qaadi doonto, weerarkaasna uu khasaare xoog leh u geysan doono Israa'iil. markaasuu marka Mareykanku wuxuu dalbanayaa dhexdhexaadin gobolka ah. gobolka yaa wax dhexdhexaadiya, yaa laga rabaa inay hawshan galaan, yaa wax dhexdhexaadin jiray. qatar iyo sacuudiga iyo masar iyo turki iyo intaa waaye, laakiin kuweyt iyo baxrayn iyo ciraaq iyo maxaa ka sugaaday, kuwaas ayagaaba tooda haysataa. marka dowladahana awalba meelaha odayaalka ahaa
iyagii marka hawshan inay galaan laga rabaa. Marka sidee ku gali karaan? Iran waxay taagan tahay waa la yasay, waa la garaacay qunsuliyadeed, waa aargoosada. Wadaadkii ugu dambeeyey shalay mar labaad hadlay ayatullaahiga diinta ugu sarreeyey oo haddana waa aargudanaynaa dhahay. Marka sheekadu marka halkaasay erkay maraysaa meeshii ugu xumayday gaartay. Hadda Maraykan wuxuu taagan yahay, Iran way soo socotaa, weliba sida la saadaalinayo 72 saacadood ee soo socota inay weerarro dhici doonaan, weeraradaasuna inay maaragtay saldhigyo iyo goobo muhiim ah Israa'iil laga duqayn doono. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isaguna hanjabaya, wuxuu leeyahay waa isdifaacaynaa, meel ka baxsan Gaza ayaan weerar qaadaynaa. Waxay sidoo kale ciidanka Israa'iil dhoolo tus la sameynayaan ciidamada Qubrus jasiiradda, iyagoo u gogol xaaraya say jawaab uga bixin lahaayeen Iran haddii ay weerar ku qaado Israa'iil. Macnaha halkaas iyaduna hawshaasaa socoto. Gudaha Iran wararka ka imaanaya iyaguna waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq weyn laga dareemayo ciidanka ilaalada kacaanka Iran. Gantaalaha Iran ayaa meel walba lagu rakibay si ay u difaacaan waddanka isla markaana weerarro u fuliyaan. Macnaha haddii ay weerarro qaadaan oo weeraradaasi lasoo weeraro gantaalihii cirka iyo wixii oo dhan inay iyaguna difaac ku jiraan oo gobolka dhan gantaalo uu noqon doono. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa xuutiyiinta oo gantaalo halisa haysta iyaguna inay weeraro qaadaan, Xisbullah inay weeraro qaado qolooyinkan Ciraaq iyo meelaha jooga inay iyaguna weeraro qaadi doonaan. Madaxweynaha waddanka Ciraaq, ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Suudaani ayaa 15-ka bishan isaguna wuxuu ku wajahan yahay Maraykanka arrintan iyo arrimo kale oo ku saabsan ka bixitaanka Maraykanka. Haddaba dowladda Ciraaq hawsha marka Suudaani ra-iisul wasaaraha Ciraaq wuxuu leeyahay Maraykanka waa kala hadli doonaa, waaba haddii ay dhacdo inta aanu tegin, haddii weerar aanu dhicin, in markaa wixii ay ka gali karaan iyaguna ay ka galaan. Diyaaradda Jarmalku leeyahay ee Lufthansa ayaa iyaduna waxay joojisay duulimaadyadii ay Iran ku tegeysay, iyadoo sheegtay in hawada Iran aan cabsi ay tahay oo la xiray. Inkastoo Iraaniyiintu ay leeyihiin arrintaasi ma jiraan oo hawshu waa caadi, laakiin cabsi weyn ayaa jirta. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa diyaaradihii dul mari jiray Iran in badan oo ka mid ah inay ka wareegteen. Marka gobolkoo dhan marka xaalkaasuu ku jiraa, Gaza marka waa iideed. Gaza awal keligeeda la fiirsanayay nagta lagu hayay. Hadda marka haddii wixii oo dhan ay nagta iyo qab iyo qash ka bilaabato, iyagu fursado badan bay heli doonaan. Marka xaalku marka halkaasu maraa, wixii warar ee arrimaha kasoo kordhana waa isla socon doonaa. Haddaba marka waxaa kaloo noo soo socdaa sheeko ku saabsan diyaarad Israa'iil leedahay oo goor dhow la sheegay in ay ka timid Gaza oo ay soo duqaysay oo wax la yaab leh ay ku dhaceen, waa geli doonaa. Laakiin marka sheekada kale, cabsida Israa'iil ka jirta iyo walwalka ayaa hadda wuxuu ka bilowday gudaha Maraykanka sida Al Jazeera. Learn anything, anywhere, at any time, for free. There are thousands of online courses taught by real-world experts on Allison. Taking our online courses can... Ninka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka gudaha Maraykanka ee la yiraahdo FBI ayaa wuxuu la fariistay Khamiistan maanta Kongreska, waa baarlamaanka waddankaas. Wuxuu u gudbiyey warbixinta amniga waddanka, qayb ka mid ah ayaa lagu wargeliyey baarlamaanka. Waxa naxdinta leh ee xildhibaanadu ay madaxa la qabsadeen waxay tahay markuu u sheegay Maraykanku inay ku soo socdaan weeraro lagu hoobto inay dhici doonaan oo 100,000 qof ay tegi doonaan, khatartuna ay tahay meeshii ugu dambeysay. Weliba wuxuu tusaale u soo qaatay wixii ka dhacay Ruushka oo 100,000 qof ay ku dhinteen, 100 iyo 200 qof ay ku dhinteen, in wax la mida Maraykanka ay ka dhici doonaan. Taasaa marka cabsidii warbaahintii Maraykankii kulli cabsidaasaa dhacaysaa.
haddaba marka aan idin tuso aljaziira waxay leedahay cabsida maraykanka ayaa sii kordhaysa oo laga baqayo weerar la mid ah kii ka dhacay magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Haddaba ninka la yiraahdo Christopher Ray oo ah ninka maamula xafiiska hay-adda FBI da waddanka Maraykanka ayaa wuxuu u gudbiyey oo uu gaarsiiyey golaha baarlamaanka waddankaasi maanta oo Khamiisa walaaca ay hay-adda FBI qabto oo ah inay gudaha Maraykanka ka dhici karaan weeraro isku duba ridan oo la qaabeeyey oo Maraykanka lagu soo qaadi doono. Haddaba waxaana uu sheegay weeraradaasu sida ay u dhici doonaan hadday dhacaan in 10 qof ay tegi doonaan oo ay ku dhiman doonaan si la mid ah wixii ka dhacay hoolkii xafladaha Ruushka bishii hore wixii ka dhacay. Haddaba wuxuuna sheegay in ay tahay in ay dadaali doonaan hay-adaha sirdoonka iyo amniga Maraykanka si ay weerarada u fashiliyaan, laakiin wuxuu leeyahay xogta aan hayno waana la ku dhex jiraa waa la adeegana adeeg badana ka socda uu leeyahay gudaha Maraykanka. Mar haddii baasho waa dhacaysaa la leeyahay, macnaha bannaanku way kasoo tagtay gudaha laysku xirxirooya fiilooyinkii gudaha socda. Marka taas haddaa ku fashilanno oo fiilooyinka last minute-ka ama waqtiga ugu dambeeya ka hortegi weyno, tii Ruushka ay qarsay noqonaysaa uu leeyahay bishii hore ka dhacday. Marka sheekooyin badana marka adduunyadii oo dhan marka walwalkii iyo cabsidii iyo wixii oo dhan aa kusoo batay. Marka meel walba marka meeshaas hawshaasaa socota waayahay. Haddaba marka warar goordhow soo baxay ayaa waxay muujinayaan sheeko ku saabsan diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay weerartay Gaza saakay waatay. Haddaba marka waxaa leeyahay sida warbixinta halkan lagu qoray, diyaarad Israa'iil ay leedahay ayaa ku degtay si boobsiis ah oo aan lagu sii talagelin saldhigga la yiraahdo Tal Nof ee dhinaca cirka. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay goor dhaweyd in diyaarad dagaal oo nooceedu yahay F-15 oo weerar ku qaaday Gaza saakay ay si lama filaan ah ugu soo degtay saldhig military oo la yiraahdo Tal Nof oo dhinaca cirka ah. Waxay sheegeen saraakiisha militariga Israa'iil in diyaaradda cillad degdega ay ku timid sidaana ay halkaa ugu degtay. Haddaba weli lama hayo akhbaaraad intaa ka badan, balse hay-addu waxay sheegaysaa mas-uuliyiintu inay kasoo xiganayso in diyaaraddu aysan wax dhibaataa aysan la kulmin, wax dada oo wax ku noqdayna aysan jirin maadaama si nuuc kale ay u degtay waaye. Marka tafaasiisha weli lama hayo, laakiin waxaa leeyahay saakay weeraro culusa waxaa lagu qaaday Gaza. Gaza diyaaraduhu saakay aad ay u duqeeyeen, meelo badan ay duqeeyeen, xataa ciidan lugta ah oo Israa'iil ayaa hawlgal waxay ka fuliyeen leeyahay xaafad la yiraahdo Al-Nusayraat, meelahaasay galeen inkastoo markii dambe ay kasoo baxeen oo nagti laga soo geliyey. Marka duqeymaha xoogga leh marka ay sameeyeen waxay yiraahdeen waxaan beegsanay goobo argagixisadu ay ka joogto halkaas. Si kastoo ay tahay, marka waxaa leeyahay diyaaradani saakay diyaaradihii weerarka qaaday ku jirtay, marka meeshii inay ku noqoto ahayd kuma noqon karino maaragtay markay weerarka soo samaysay iyadoo dhinac u duulaysa oo maaragtay oo wareersan oo dhici rabta ayay saldhigan ayay maaragtay ayay si lama filaana ugu degtaa la leeyahay. Marka warar kala duwanaa socda, marka inkastoo Israa'iiliyiintu aysan lahayn waxbaa ku dhacay diyaaradda iyo in kale inkastoo waxay leeyihiin cillad farsamay leeyihiin, laakiin wararka qaar waxay sheegeen waxaa laga yaabaa in ay wax ku dhufteen Al-Qassam oo diyaaradda F-15-ka ay maragtay gantaal lala soo helay. Marka wixii warar ee kulay waxaasoo dhan kusoo kordha barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay. Xiisadda ugu weyn waa 72 saac ee soo socota sida la filayo Iraan inay weerar qaadi doonto. Haddaba weerarkaasu wax walba meesha ay marayaan ayaan idinkula socodsiin doonaa. Hanagu qaadato hadday doonto 3 barnaamij ama 4 barnaamij, wararkaasu waaweyn inta ay socdaan aad baan idiin update garayn doonaa haddii Allah awood iyo ka raali noqdo.
waana idinla socodsiin doonaa waqti allaalay waqtigii haddiiba ay dhacdo uu weerarkan dhaco. Barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa fakar iyo aragti wixii aqabtaa noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha